السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دواد أصحابتي دقالقة كسو دواد يوتيوب جنالك دكتر إيدي المحمد. إن شاء الله حلقة ذا محاكوسو قادن دونا تلع عافيمات موضوع عن كغحر لاينا ونقن دونا فنانكا وحيابها كينو يصيدو أقو فضود دادك وجيغا فينكا كله إسكا قدا وين كران ماركو هورا إنت آنان أقو ذا قالين سيدا لو داوي وحا مهيم أه إن آن سلا أغانو وحيابها كينايو فنانكا een waxaaba keenay finanka inta aanan si gelinna waxa rawaa in aan marka hore idin sheego qaybaha wajiga uu u kala qaybsamo. Wajigu wuxuu kala qaybsamaa shan qaybood. Dadka qaar wajigooda waa xoo leeyahay saliid, waxa loo yaqaan oily face. Dadka qaar wajigoodana waa waji qalalan. Dadka qaar wajigooda wuxuu isku jira saliid iyo qalaal. Qaybtan dhaxda ah in uu saliid ku yeesto, qaybta kalena uu ka qalalnaado. Dadka qaarna waa normal, yaani saliidna kuma badno, qalaalna kuma badno, waa sida normalka oo loogu talagalay maqaarka. Dadka qaarkana waxaa loo yaqaanaa sensitive skin ay leeyihiin, ama maqaarkooda ma xamil karo waxbo haddii wax la taabsiyo uu isbedelayaa ama reaction ayaa ka dhacayo. Marka waxay ku xiran tahay maqaarkaaga nooca uu yahay. Hadaba waxa u gudugaleynaa waxyaabaha keeno finanka. Waxyaabaha keeno finanka way badan yihiin, laakiin waxaan soo qaadan doonaa een shan qodob ama shan shay oo keenaan finanka. Qodobka koowaad waa dadka wajigooda saliida ay ku badan tahay, waa dadka ugu badan ee finanka leh. Saliida oo wajiga ku aruurtan waxay keenaysaa in qofka fin uu wajigiis ka soo baxo. Qodobka labaad waa dadka hormonal change uu ku yimaado, waxaan u badan dumarka uurka leh iyo waqtiyada caadada ee gabdhaha u timaado. Maadaama hormoonkii isbedbedelayo jirka, waxaa imaanayso in uu jirkii fin ka soo baxo ama wajiga uu ka yimaado. Qodobka saddexaad waxaa keena marmarka qaar bacteria, taasi waxay sababi doontaa in wajiga uu keeno finan. Qodobka afaraad waa daawooyinka qaar ee gabdhaha u isticmaalaan inay isku qurxiyaan amaba ay kalarkooda ay ku duuriyaan, waxay keenayaan reaction in wajiga maxay ahayto uu fin ka soo baxo. Qodobka shanaadna waa in dadka qaar maqaarkooda markuu dad saliska ama unugyadii aadintaan aysan si qurux badan ama sidii loogu talgalay ee iskaga nadiifinin. Shantaas qodob ayaan kusoo koobayaa waxyaabaha keenayo finanka. Finanka marka way noocyo badan yihiin, kuwa waxaa jira afka madow ku wato, kuwa afka cad ku wato, kuwa busbuska sidiis u sameysan, kuwa dhacaan leh, kuwa aanan dhacaan lahayn, kuwa biyo leh, kuwa aanan biyo lahayn. Laba usii kala qaadaynaa finanka, kuwa keenaan infection ama maxay ahaatee caabuq iyo kuwa aanan caabuq lahayn. Kuwa caabuqa leh badanaa waxay leeyihiin gaduud iyo barar, halka kuwa aanan caabuqa lahayn aysan lahayn gaduud iyo barar. Kuwa aanan caabuq lahayn waxaa u badan kuwa finanka afka madowga ku wato amaba cadaanka ku wato. Hadda waxaa u gudugaleynaa habka loo daaweeyo finanka. Finanka hababka loo daaweeyo way kala duwan yihiin, mar walbana waxay ku xiran tahay waxa kuu keenay finkaas. Qodobka koowaad ee ugu muhiimsan ee finanka lagu daaweeyo guud ahaan maqaarkaaga waa in aad si nadiif ama si qurux badan ama taxadar uu ku jiro wajigaaga aad u nadiifisid. Waxyaabaha wajiga aad ku nadiifinaysidna waxay ka qayb qaataan in maqaarkaagu uu noqdo maqaar nadiif ah, caafimaad qabo. Waxaynu ku xiran tahay nooca maqaarkaagu uu yahay. Sidaa haddaa idin kugu sheegay, maqaarka waa soo kala qaybinay. Haduu wajigaaga saliid leeyahay, waxaa isticmaalaysaa face washyada saliida controlo, waana ka taxadaraysaa face washyada saliida leh. Oil control face wash isticmaalaysaa haduu dry yahay, haduu bacteria ama finanka ay bacteria ku keenaan antibacterial face washes isticmaalaysaa. Mar walba marka waxay ku xiran tahay nooca maqaarkaagu uu yahay. Haduu maqaarkaaga dry yahay, inaad face washes saliida leh isticmaashid, taas waxay kaa caawinaysaa maqaarkaaga bilicdiisa in ay soo baxdo, finankana ay kaa yaraadaan. Waxaana fiican mar walba face washada aad isticmaalaysid in aad ogaatid ingredientiska ay ka kooban yihiin ama ku jiro. Waxaad ka taxadaraysaa in aad wajigaaga directly aad u isticmaashid saabuunta, saabuunada caadiga ah ee jirka loogu talagalay. Dadka qaaraa wajiga waxay u isticmaalaan saabuun, waana qalad in aad wajigaaga saabuun u isticmaashid. Saabuunta weliba ay ku jirto maadada sodiumta waxayna ka qayb qaadanaysaa in wajigaagu uu zaa'id u qalalo, isla markaana uu dildilaac amaba laablaab uu keeno.
qodob kalawaad ee finanka lagu xaliyo waxa loo yaqaan exvaluating aladaha waxaanu loola jeedaa in maqaarkii ama unugyadii dilmay ee maqaarku ku yaalay aad iska nadiifisid ama ba xubka ugu koreeyo ee wajigaaga in aad qaadid laba nooc aa loo sameyn karaa qodobka koowaad waa inaad isticmaashid xaajirto bahal yaroo sakiin camal ah oo wajiga lagu xoqo ama lagu hoolo si nadiif ahna loogu hoolaayo sakiinta afkeedo kale ma lahan qalabkaas waxaa laga helaa badanaa hadda soomaaliya haddaad joogtid muqdisho haddaad joogtid bin caarif aan ku arkay inuu eheyaan qodobka labaadna waxaa waaye in aad isticmaashid maskiska wajiga ku dhigaayo oo saas marka u furtidna ama aa u qaadidba waxyaabaha wasaqda soo qaadaayo waxaan u badan maska madowga ah oo wajiga markaa ku dhijisid gentaly markaa si taxadar le usoo qaadid uu kaa fiqnaayaa taasi maxay keenaysaa jirkaaga waxyaabihii wasaqda ku jira ama wajigaaga waxyaabihii wasaqda ku jira ama dead celliskii ama unugyadii dhinte waxaasoo dhan inay kaasoo qaado waxaana fiican maadooyinka ay ku jiraan mask hadda isticmaalisid salicylic acid maadooyinkaas inaad isticmaashid ama maadooyinka maadadaas scrubyada ay ku jiraan ama maskska ay ku jiraan in aad u isticmaashid wejiga waxay kaa qayb qaadataa in maqaarka kore waxyaabaha wasaqda oo dhan ee kasoo qaado qodobka saddexaad waxaa waaye in aad isticmaashid waxyaabaha ama aad isticmaalaysid face wash haday noqoto hadday scrub noqoto ay ku jiraan vitamin A. Vitamin A wuxuu qayb weyn ka qaataa in qofka maqaarkiisa nabraha uu ka baabi'iyo waxyaabaha dhintan uu ka qaado sidoo kale wuxuu ka taxadaraa qofka inuu wejiga ku yeeshto waxyaabaha laablaabka oo kale ama duqnimada keenayaan vitamin A-ga marka meelo badanaa laga helaa siyaabo badan oo u isticmaali kartaa ma ahan oo keliya inaad wejiga kor ka marsatid waxaa qasab ah si quruxdaada ay usoo baxdo inaad vitamin A isticmaashid kaniina soo ah haddii kalena waxaa kasii qurux badan cuntooyinka vitamin A-ga laga helo qudaarta cagaaran ay ugu badan tahay kaarootada malaayiga saliidiisa omeegada waxyaabo badanaa maxay aheeto vitamin A-ga ukunta iyo qaybta maxay aheetee jaalada ah inaad isticmaashid vitamin A-ga marka wuxuu ka qayb qaataa inuu finanka baabi'iyo islamarkaana wejigaaga uu siiyo bilic qurux badan qodobka afaraad waa in aad isticmaashid antibacterial cleaner waxyaabaha lagu nadiifiyo wejiga ama kiniini ama babomaato ayaa jirto oo antibacterial ah antibacterialska ugu fiican ee wejiga loo isticmaalo waxaa waaye maadada loo yaqaano ama ay ku jirto benzyl peroxide maadadaas iyadoo kareem ahna waa helaysaa facewashyada iyo waxyaabaha cosmeticska qaarna way ku jirtaa haddii aad boomaat ahaan u isticmaalaysid dadka qaar waxay ku sameysaa in wejigooda uu qolfo ee ka kiciso amaba xogaayar guduud ee lahaato waxaa sugaysaa waa ku wadaysaa oo si simbalaan u isticmaalaysaa si khafiif ah wejiga soo nadiifinaysaa waa marinaysaa hadday qolfo kaa kiciso waa normal inaad iska ogaatid maalmo kadib waxaasoo dhan way kaa nadiifinaysaa finankana wax ugu badan ee lagu daaweeyo waaye oo finanka normalka iyo finanka caadiga ah ee bakteriyada ee keento in aad isticmaashid waxaana kugula talinayaa waxyaabaha aa hadda sheegaayo inaad badanaa kala tashatid dhaktarkaaga aadan iska baraaweynin ama aba iska isticmaalin qodobka shanaad waa in aad isticmaashid waxyaabaha kontroolo saliida hadday noqon lahaayeen sa facewashyo hadday noqon lahaayeen creams intaba kaa heli kartid waxaana qurux badan inaad isticmaashid maadada glycolic acid la yiraahdo cosmeticsyada ay ku jiraan ama waxyaabaha laisku qurxiyo maadadaas aad ayay qofka saliidiisa u kontarooshaa qodobka lixaad waa in aad si maxay aheete aad u ballaaran qodobka lixaad aad ayuu muhiim u yahay qodobka lixaad waa in aad isticmaashid biyo badan biyaha badan waxay ka qayb qaataan qofka maqaarkiisa in ay qurux ka dhigaan aadna ay usoo saaraan yacni biyaha more yacni mar walba oo biyo badan aad isticmaashid mar walba oo maqaarkaaga quruxdiisa ay soo baxdo nadiifnaantiisana ay yacni ay ka qayb qaadato qodobka kale ee ugu dambeeya waxaa waaye in aad iska ilaalisid cuntooyinka sokorta ee ku badan tahay sokorta badan waxay keentaa badanaa qofka in maqaarkiisa ay ku degdejiso duqnimo sidoo kalena inaad gacmahaaga aad ka ilaalisid wejigaaga inaad ku tataawatid ama finanka aad tataawatid ama sas aad u riixriixdid oo kale
waxay keenaysaa xaaladaada inay ka sii darnaato. Waxaa rajaynayaa 7 qodob aa idin soo sheegay in aad si fiican iila fahamteen. Marka hore, si taxaddar leh inaad wajigaaga u nadiifisid, aadna ku nadiifisid waxyaabaha ku habboon maqaarkaaga nooca uu yahay. Qodobka labaad, isvaluating aad samaysid maqaarkaaga waxyaabaha unugyada dhintay aad ka nadiifisid. Haddii aad samaysan karin koofeerada lagu sameeyo qaar u tag ha ku sameeyaan. Qodobka saddexaad waa inaad isticmaashid vitamin A. Qodobka kale afraad asna waxaa waaye in aad maadooyinka antibacterialka ugu horeyso benzyl peroxide aad wejigaaga u isticmaashid haddaba finan badan aad leedahay. Qodobka kalena waxaa waaye in aad saliidda wejigaaga aad kontrooshid. Qodobka lixaadna waa in aad wejigaaga ka taxadartid waxyaabaha gacmahaaga jeermiska ah inaad finankii ku tataabtid oo kale. Qodobka kalena waxaa waaye inaad biyo badan isticmaashid. Waxaa rajaynayaa muuqaalka in aad ila fahamteen. Muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. La socod wanaagsan muuqaalkeena xigo iyo talada caafimaadka. Mahadsanidiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.